munaasibada balaadhan ee xariga lagaga jiraayay hoteelka Grand Hadi oo noociisu ku cusub yahay guud ahaan ba Soomaaliland lagana hirgeliyay garbeedka caasimadda Hargeysa ayaa waxa ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan oo ugu horeeyo Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici maayarka caasimadda Hargeysa xubna ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland culimaawdiin siyaasiin madax dhaqameed ganacsato iyo waliba marti sharaf kale intii ay munaasibadani socotay waxa laga jeediyay hadal kala duwan oo la xiriiray soo dhaweynta hoteelkani ugu horeyntii waxa halkaas ka hadlay mulkiilaha hoteelkaasi Cabdullaahi Gahir Faarax isagoona ka warbixiyay marxaladaha kala duwan ee uu hoteelkani soo maray marxalada maraxalka intishaaradu ama tadawurka caalamku wuxuu soo maray socdaal dheer ayuu soo maray in yar baan dib ugu yar noqonaya si aan u soo gaadhno maanta tuurismku ama siyaaxadda iyo hudheeladu halkay soo gaadheen iyo sidii u soo gaadheen waan u mahadnaqayaa mahadnaq weyn iyo taqdiir iyo ixtiraam soo qaybgalka ayaad ka soo qayb gasheen dacwadeen haddii ala furitan hudheelkan aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa aad baan idin soo dhaweynaynaa sidoo kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay wasiirada wasaaradaha isgaarsiinta iyo ganacsiga ee Soomaaliland iyagoona sidoo kale halkaasi ka soo jeediyay hadal la soo dhaweeyna oo la xiriiray hoteelka Grand Hadi waxaa ku celiyay awalna hadalayna Cabdullaahi Barbaro oo qoray waxa uu ku raaciyay sababta waafadii ku raaciyay marka koowaad waxaan halkan ducada iyo qadarina wakiilaha hoteelkan Grand Master dan Abdullah Gahir oo runtii qabtay hawl weyn oo la leeyahay oo barkeeyay sidoo kalena waxaa halkaasii ka hadlay Sheekh Aadan Siiro iyo Sheekh Maxamed Aadan oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliland iyaguna halkaasii hadal la ducaa ka soo jeediyay waxaan u duceynaynaa Cabdullaahi Gahir Ilaahay dambigiisa oo dhaaf maalintii uu dhisay masaajidka 500 ku yaala oo dhulka uu ka dhisay lagu qiyaasay dhulka 500 kor u dhaafay dad badan ay jeclaayeen in wax kale laga dhigo horta maalintaas ay culimadu u duceysay Ilaahay dambigiisa oo dhaaf waynu hambalyeynaynaa hambalyeynaynaa waxa weeye waa u duceynaynaa in meheraddan Ilaahay ka dhigo meherad barakeysan oo dalka anfacda oo dadka anfacda Sultan Xasan Sultan Cabdullaahi oo ka mid ah madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu ku dheeraaday in hoteelkani kor u qaadayo guud ahaanba bilicda Soomaaliland iyo caasimadda Hargeysa. Hoteelka weyn ee casriga ah ku soo kordhay magaalada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee noociisu ku yar yahay dalka ee uu maanta inoo faray ama maalgeliyay Cabdullaahi Gahir. Hoteelka oo tacaynaya la habarakeeyo ilaahay ha barakeeyo wuu u baahnaa qaranka waxaynu si diyaar garoobaynaa inaynu la jaan qaadno caalamka ama duwalka caalamka Cabdiraxmaan Soolteelka duqa caasimadda Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa Cabdicasiis Cagaweyne oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay ku dheeraadeen in hoteelkani uu kaalinta koowaad kaga jiro horumarka ay samaysay caasimadda Hargeysa marka hore waan hambalyeynayaa abtiga Cabdullaahi Gahir waanan u ducaynayaa waan u ducaynaynaa Cabdullaahi Gahir intii hore soo dheero yaynta kalaba insha allahu tacaala intaa yayn ka badanoo wali waan tahay maduu kuhaa walbana kastada kasoo yeeli doonaa intii maxalligeyi dootahay kuma ahaan in tourism industry-ga uu wax weyn kusoo kordhiyo Cabdullaahi Gahir oo sidaa la sheegay sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Soomaaliland Maxamed Shukri Jaamac isagoona sidoo kale tilmaamay maalgashi fara badan oo dalka ku sameeyay kana kamid ah ducada ugu horeysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gogosha qurufta badan ee guud ahaan qaranka Soomaaliland soo korodhay gaar ahaan reerkiisa u soo korodhay aad iyo aad ugu mahadsan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u barakeeyo gun
muslimiinta iyo gabagabadii waxa munaasabadan soo afmeeray madaxweyne ku xigeenka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayliici isagoona ku dheeraaday soo dhaweynta hoteelkan sidoo kale mulkiilaha hoteelkaasi ku aamanay fikirka cusub ee uu ku soo kordhiyay caasimadda Hargeysa Cabdullaahi Gahir oo maalgelintii inta lagu sameeyay oo saad ka wada wajiseen wadanka waxa badan hore maartay dadkii Soomaaliya ah taageero badan ka soo bixiyay aday masaajidii tahay halka inuu masaajid dhisay inuu hay'adaha khayriga wax ka caawin jiray inuu ganacsigiisana uu ku ballaariyay dalka ilaa burco aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa waan ugu ducaynaynaa naftii ilaahay u barakeeyo ilaahay maartay hoteelka cusub wa xariir maxamed kosar telefishinka caalamiga star tv magaalada hargeysa